magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa maanta lagu soo dhaweeyay musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Dr. Cumar Cabdi Axmed. Wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi ka soo diray. Musharax xildhibaan ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Cumar Cabdi Axmed ayaa xalay waxaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. munaasabada soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, dhalinyaro iyo ganacsato taageersan musharax xildhibaan Dr. Cumar Cabdi Axmed. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada soo dhaweynta ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxa. anoo ka bilaabay magaca Maxamuud Salaad Maxamed oo kuma halkaan sugnaa, hadhaway ahayna walaalkana musharax xildhibaan Dr. Cumar Cabdi Axmed. dhammaantana waa farxad inaan atowka mayntan sugnay oo aan isku koonay dhammaantana waqti dambeeta in walaalkana musharax xildhibaan hadhawayna oo kursijeeyay 103 marka walaalkana meelana hadhawow guli goobni lamana marka insha Allah waa guul rajeyn hooyo ilaahay insha Allah ta'ala guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magaciyga waa Cabdirasaaq Maxamed. aad ugu faraxsanahay waxaan ku sugnahay Jomo Kenyatta Airport. waxaan soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan walaalkeen Dr. Cumar Axmed Cabdi. runtii caawa aadan ugu faraxsanahay inaan halkan soo nimaano oo aslan sugno masha Allah waxaa noo tahay farxad aad u weyn. waxaan rajeynayaa insha Allah xildhibaanka inuu ku guuleysto positionkiisa insha Allah. dhammaan asxaabteeda qaaliga halkan oo macna caawa noo hureen inaan soo raacanay oo naga soo qayb galan soo dhaweynta musharax, runtii aad baan u faraxsanahay. marka waxaan leeyahay Dr. Cumar welcome, guul guul insha Allah. oo waxaan joognaa Jomo Kenyatta International Airport. asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, saacadan xilligan liidka wax u taagan yihiin soo dhaweynta walaalkeena ama doktorka ama musharaxa. sharafta badan Cumar Cabdi Axmed. marka aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow, guul iyo horumar baan ku rajeynaynaa iyo mustaqbal wanaagsan, iyo waxaan ku rajeynaynaa dee sharaf iyo cizo, iyo waxaan ku rajeynaynaa intaad adduunka joogto inaad guulaysatid mar walba ku rajeynaynaa. magacayga ku bilaabaya Sowdo Macalin Yuusuf. waxaan meeshan u taaganahay aan u soo dhaweynayaa walaalkay Cumar. aan leeyahay soo dhawow, waxaan ku leeyahay guul wacan oo wanaagsan. magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Cabdiqaadir Bukoro. waxaa maanta joognaa garoonka Jomo Kenyatta oo Nairobi ah. waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Cumar Cabdi Axmed oo hadda noo soo socda, oo inta waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno oo saf weyn aan u soo dhaweyno. waana waxa uu u tartamayaa xildhibaan musharax waayo oo xildhibaan. magacaygu la yiraahdo Hodan. waxaan maanta soo dhaweynayaa walaalkay Cumar Cabdi Axmed oo u taagan musharax xildhibaan golaha shacabka GFS sanadka 2021-2025. waxaan leeyahay guul wacan insha Allah walaalkay macaan. magacaygu waxaa ladhahaa Maxamed Ibraahim Axmed Alere. hadhawayna Cumar Axmed Cumar Cabdi Axmed musharax xildhibaan. hadhawayna meeluma in kooynay soo dhaweystay intuun bulshayn beelu surinta may rajeynay insha Allah intuusa guuleysada. anigoo ku bilaabaya magacayga Ismaaciil Maxamed Cabdullaahi. waxaan naaba halkan u taaganahay inaan soo dhaweeyo musharax xildhibaan Dr. Cumar Cabdi Axmed. ismay brada Cumar waxaan leeyahay soo dhawow. caawa waxaa halkan soo taagay walaalkeen Cumar Axmed Cabdi. walaal soo dhawow, guuli goobna maan ku rajeynaa insha Allah. anoo magaca Xasan Alle Abdi ah oo meelum walaalkay Cumar Cabdi Axmed ha ka dhawaayo Elburga Jomo Kenyatta oo musharax labanamanteyne walaal walkaasa waligeliya guul iyo gobanama. anigoo magaca yahay Aadan Maxamed Cali. waxaan maanta halkan dhammaanteen isku imaanay nin walaalkeena ah inaan ku soo dhaweyno, ninkaas oo xilka musharaxnimada u taagan. marka insha Allah ninkaas waa nin walaalkeena, maxaan u rajeynaynaa guul. ugu dambeyntii musharax xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya Dr. Cumar Cabdi Axmed ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. siin salaame dhammaantiin asxaabta inta roogta, qaybgalayaasha, agaasimayaasha kulli TV-ga warbaahinta. magacaygu Cumar Cabdi Axmed waaye. way baa ka dhaladay Jubbaland gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, tuulada Kudaglaarow. way baa ahaa musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya kursiga ah Hub 103 baydhabo. insha Allahu wayba rajeynaa inaan wada guuleysano dhammaantana, isbeddela rabaan si ummaddu iyo deegaanku iyo dadku la istaaga. mahadsantiin waqtida badan, maadaama waqti badan inta surnaayteen isiina siingamaad celiya oo hawo kintaa ay jirto, cudurada jiraan, ilaahay noo badbaadiya dhammaantana. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Axmed Cali, Television Somali Cable, Nairobi.